goob joog baan ahaa galabtii halkaa loo guuray ciidankii ilaalin lahay baan ahaa markiisiisa loo guuray maca dadweynaha maca wixii siyaasi ah maca wixii muddo kara wixii wax danaynaya wixiiba halkaasaa la fadhiisiyey ra-iisul wasaaruhuna waa tii 40 nin lagu xukumay ee burca lagu dili jiray ee tijaarta iyo gaadiidleydaba ahaa waa ra-iisul wasaarihii halkaa laga dhisayay ayaa loo guuray galabtii markii subaxnimadii lagaga dhawaaqay gobolka raggii ilaalinayay baana runaantii ciidankii joogay ciddii wax haystay baan ka mid ahaa oo dee waan joogaana haystayba kulli calaa xaal hadalku raggii doonayey in aanaysi markaa ninka la yidhaahdo cabdiraxmaan tuur iyo xasan ciise iyo boobe saddexdaa nin baa maaragtay mas-uuliyadda markaa gacanta ku hayo xogeyn ku-xigeen iyo guddoomiye isu ahaa madaxweyne isu ahaa galabtii markii ciidanka la fadhiisiiyey waxaa gacanta taagay ninka la yidhaahdo xagga dambe ka soo galay saraakiishii oo dhan saraakiishii itixaanka ayado dhan baa xagga dambe ka soo gashay siyaasiyiintu ku adkaadeen siyaasiyiintu dee markaa iska fogeynayay ayaa gura fadhiya labada nin mid ku horreeyey mooyaane ina biixi iyo ina kaanba gacantay ka taageen labadaba xasan ciise yidhi dhiga gacanta deedna mid ahaa mid baa yidhi uma afduubaa walle hadda noocaas ayay been ku dari maayo war waa afduube dhig buu yidhi xasan ciise waa afduube dhig kulli calaa xaal hadal gun buu leeyahay markaa nin xiise qaba oo dalka u xiise qaba ayaan ahaado ujeeddadu sahayd mar un maad muddankaagii cagaha dhigi doontaa una qaadan waayo nolosha aan noolahay subxaa lagu dhawaaqay aan u qaadan lahaa waan u qaadan waayo runaantii yacnii rafaadka iyo dhibta badanaan soo maray ismaalahay waad noolaanaysaa adduunyadan ilaahay wuxuu dilayay mooyaane dee cid kalaba ma dhimato markay taada noqoto waxaan ku yidhi waad yar turunturoonaysa markaa nin xiise qabaan ahaa ku dhawaaqidda iyo somalilanta iyo waddanka iyo burca iyo nin dalkaba wuxiise qabaan ahaa markaa galabnimadii anigu kadinka joogo gawaadhi tignika haysto taangino meesha taagan yahay waan ayaa mudaharaad badan run ahaantiina soo galay mudaharaad aada u fara badan baana soo galay qaylinaya war raggan maxay la qaylinaya war gaadiidkana muxuu doonaya waan yaabanay markaa anugu markay baabuurtu kala jeysato in may dhalaalisna la yidhaahdaba ugu horreeyey oo bas weyn lahaan jiray way cawil dhaka weyneeya ina may dhalaalis saaxiib bay ahaan jireen in may dhalaalis baa baskiisa ugu horreeyo dad halkaa ka jooga markay aanu celinno ay laabanayaan buu yidhaha dawla tuur la dooni mayno toosi mayso dawla tuur leh dooni mayn saan naxay waan naxay markaa walle waan naxay baan ku naasiro warshuutii iminka ku dhawaaqdeen waxaa jira dareenkaygii waan isbedelo waan u qaadan waayo kelmadda taasuna noocaasay noo soo martay